السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا لوحات كوسو نباتان برامج أينو كجاه للدونا أريمها أمانكا جوال كوا قوي بريء برامج كانوا حامرتين وجوا مدن محمد جوليت أو مدح فلينتا هي أدا FCDC أو هي أد أي كم يدي سيهين كونتيد حول هذا قتدا ومشوا ينو سدو ودو أدبان كاجم هذا غيا arimaha amaanka gobolka qoy bari aad bay soo tareysa governor account madera uu ka hadlay adiga naftirkaaga daabacaad shalay wargeyska standard waad kaga hadashay gobolkana mar dhaw ayaa safar aad ku tagtay guud ahaan sabir guud ahaan aad daga siiso arimaha amaanka gobolka gobolka qoy bari inta badan Soomaalida ay degan tahay waa gobol ila hadda arimaha nabadgelyada aad iyo aad u sii adkaanayso waliba gaar ahaan ururka argagixista oo maxal dhaha Al-Shabaab baa dhib weyn ugu haysa. Laakiin taas kasta koow waxaa jira iyadana dadka waxay ku dagaalamaan hawlo kale oo ka duwan taas. Tusaale ahaan waxaa la isku haystaa qabiil iyo degaan ahaan oo dadku qaarkood ay ku dagaalamayaan arrimaha ku saabsan xoolaha maarata daaqooda iyo biyaha iyo ama siyaasadda tahay noqoto. Marka waxaad moodaa waqooyiga waddanka oo dhan hadda isbuucada la soo dhaafay in hal mar ay rabsho ka bilaabatay, laakiin waxaa aad u sii culus hadda arrinta oo ka socota waqooyi bari saddexda gobolood oo maaragtay Mandera iyo Wajeer iyo Garissa. Saan hadda ogsoonahay waxaa waaye iskuullada taa sidii loo furay, iskuulladii weli waa xiran yihiin. Maanta qofkii raba inuu gobolkaas aado inuu diyaarad ku aado ma ogi gaari, waxay noqotay wax aad u dhib badan. Was dadkii waddooyinka loo taagan yahay in la dilo bay halis ku yihiin. Taas ka soko iyadana rabshado badan baa lagu hayaa oo kale ummadda. Waxaa dhib loo geystay hay-adihii dowladda, iskuulladii baa la soo weeraraa, saldhigadii booliista la soo weeraraa. Marka meelo badan hadda nimankaas dhib ku hayaan dadka waddanka degan, weliba gobolkaasi waqooyi bari. Waxaan u maleynayaa hadda isbuucii lasoo dhaafay keliya dhowr jeer in weerar uu ka dhacay. Kii u dambeeyey uu ahaa gawaaridii lagu qarxiyey Mandera. Weliba waxaa hadda la yaab leh waagii hore nimankan waxay soo gaari jireen kaliya meelaha xuduudada u dhow, laakiin hadda tallaabo dheer bay soo qaadaan. Ilaa waxaan aragnay inay usii gudbeen boqol iyo konton kilomitar dhulkii inay sii galeen. Marka Mandera u kaleeto hadda weerarkii ka dhacay ayaan dhawayto wuxuu ka dhacay meel la yiraahdo Banisa, beri dhexda sana Takaba agteeda. Takabana saan ognahay waxay u dhowdahay xuduudda Ethiopia. Macnaheedu marka nimankan Soomaali ka imaadeen had ballaaran ay soo dhaafeen ilaa xuduudda dambe oo maaragtay Ethiopia u dhow xuduudda laga bay maaragtay weerar ku qaadeen. Marka waa waddankii qalalaasay waxay geliyeen iyo nabadgelyo darro iyo dhib maaragtay aada u fara badan. Ummaddii waa dhibban yihiin. Meelihii dowladda maaragtay adeega u sameyn lahaydna hadda way ka istaagtay. Ganacsigiina dhib weyn bay u keenaysaa. Marka waxaan ka qaadnay un fool xumo iyo maaragtay iyo dhib iyo wanaag darro. Marka dhibkaas hadda ka socda annaga hay-ad ahaan arrintaas aad baan uga hadalnay si ay dowladda dhexe ay tallaabo uga qaado. Bas waxaan aragnay hadda markii loo fiiriyo saddexdan gobol oo Wajeer iyo Mandera Garissa, tir ahaan ciidamada amniga looma barbardhigi karo yani gobolada kale, deegaanada kale way ka badan yihiin, si xoog leh u joogaan iyadoo saas haddana nabadgelyo xumadan ka dhacda. Maxaa keena marka su-aashaas? Taas waa mid hal su-aal wey. Tan labaad, dadkan annagu un maxay noo soo aadaan? Gobolkaas un bay maaragtay mar walba ay raweerar ku qaadaan. Marka iyadana waa wax la yaab leh. Ma dan kale leeyihiin, ma ulajeedo kale leeyihiin, waan garan lahaan.
tan kale muddada arintan hadda aad bay u daba dheeratay hadda ugu ma horeeyso sanadaha la soo dhaafay dibka ugu weyn oo argagixiso ee noo keento waxa way meelo kale luuma arag waana mushkiladda ugu weyn hadda haystanaga waad ogeyd berigii jaamacadda Garissa waa tii 150 dhalinyaro lagu laayay Mandera sidaa oo kaleeto dad badan ku dhinteen Wajeerna sidaas oo kaleeto haddana waxaa muddaa hawshii un inay sii socoto marka taas annaga dhib weyn bay nagu tahay in marka sida ugu degdeg badan looga sameeyo ama xal looga helo aan rajaynayno Muhiimshimiwa waxaa jiray ciidamo la yiraahdo Border Patrol Unit sidoo kale ciidamada militariga dalka ilaa iyo Soomaaliya ayay ku jiraan weli waxaa la sheegaa kooxo ama tiro fara badan iyagoo ah shabaab inay gobolka ay soo galaan ilaa iyo rag konton lagu qiyaasay maqribadii ay imaadaan ilaa subaxii ay joogaan ka muxaadirayaan masaajidada ay tagaan dadka ay qortaan canshuurna shacabka ay ka qaataan shacabka Kenyaanka arrintaasi maxay muujinaysaa sabir nooca ay dowladda iyo dhanka arrimaha amniga ka bixinaysaa waxay caddeynaysaa in ciidamada amniga ee arrintan ay xal u raadin la'yihiin sababtay tahay markay maalin walba aysaa u soo gudban iyagoo koox isla socota oo hubaysan waddanka iska soo galayaan ciidamada amnigana ay joogaan horta waxay tusaysaa daciifnimo tan kale oo maqaalka shalay sheegtay aan ka dhawaajiyay waxay tahay dadka badanaa ciidamada amniga la geeyo Waqooyi Bari waa dad aan gobolka u dhalan waa dad meelo kale laga keenay xataa marmar qaarkood luuqadda looga hadlo gobolka aan aqoon af Soomaaliga aan garanayn marka dad shacabkii iyo iyagii horta isma afgaranayaan tan kale marmar qaarkood waxaan isdhahaa dan weyn kama sii lahaa qofkii inkastoo askari yahay oo dhulka inuu difaaco la rabo haddana isuma quuro inuu asaga dhib isu keeno dhulkii u dhinto dhulka ama u dhinto ilaan dhul asaga u dhashay maaha asaga markuu xaggiisan markuu fiiriyo wuxuu leeyahay waa dad isla unba dagaalamaya meesha asaga wax sabab ugu dhinto oo ilaahay unta uma jeedo marka taasna waa dhib ay keentay marka aniga waxaan arkaa waxaa u dhaxaya firaaqo ciidamada amniga meesha jooga iyo madaxdoodii iyo cilada meesha taalo sidii loo xalin lahaa isu keenida labada shay firaaqo weyn baa ka dhaxaysa waxaanana keenayaa un dadkana aqoon dhaqankii deegaankii dhulka si u yaalo iyo dadkiina aan ka ogaan karin yacni u sii basaasin karin inay ogaadaan waxyaalaha ka dhex socda marka aniga khaas ahaan maqaalkaas waxaan ku soo jeediyay xal ah u noqon karto dhibkan in loo badiyo ciidamada amniga dad dhulka u dhashay dadka u dhashay gobolkaasito af Soomaaligana ku hadla dadkiina ku dhex jira si hadhowti markii hata qaraalasi yar meel ka dhacdo isla markii waxay ogaan karaan say wax u jiraan sax hadda laakiin meel kale ka yimid afkiina aan aqoon sabab meeshii taagan laga yaabo in la xanto oo ma aragtay loo shir qoolabo laakiin marka qofku uu yahay qof dhulka u dhashay xanuunka rabshadan ay keenaysana og dhibka soo gaarana dadka ma aragtay dadkooda ay yihiin qofkii marka uu daqad danqashadaas waxay keenaysaa inuu markiiba haddii uu askari yahay ama nin maarta ka shaqeeya ciidamada amniga inuu tallaabo dhaqsadiiba qaado oo arrinta feeraha u dhigto taas waa xal aan soo jeediyay tan labaad waxaan tusaale ahaan u qaatay Ethiopia oo kaleeto waddanka Ethiopia la dhaho wax argagixiso ka dhaca ma leh waxay iska qabaan dad iska degan oo dhulka marka waxaan xakeynaya yacni maamulada hoose oo ka jira Ethiopia arrimaha amniga ayaga gacanta ku haya marka dadkiina way is yaqaanaan dadka isla deganna way iska war hayaan haddii qof tusaale ahaan aan la aqoon uu dhulka soo galo markiiba waa la garan karaa qofkan in la aqoonsado oo la weydiiyo sababta uu soo galay dhulka iyo ulajeedadiisii haddii la ogaado inuu yahay qof oo wixiisa aysan caddeyn in markiiba inta la qabto oo maaragtay baaritaanka lagu sameeyo arrinta dhulkeena kama dhacdo sababtay tahay mas-uuliyiinta dowladaha hoose oo maaragtay dhulka jooga awood uma laha qof hata inay farsaaraan ama inay qabtaan ama inay ka shaqeeyaan arrintaas dhib weyn ayaa anaga markaa noo keenta mashiinkayo Ethiopia oo kale ka jira barnaamij u dhow oo Nyumba Kumi Initiative la dhahay dalka laga bilaabay
barnaamijkaasi ma guuleysan ama ma noqon mid wax badan ka bedela arrimaha ammaanka sida gobolkeenii maxaa ugu wacan baad is leedahay mashruuc nimba kumi horta waxaa laga soo qaatay tanzania dhulka tanzania oo dhul shuuci ah ayaa badanaa loo isticmaalaa ayagoona runtii dhulkooda aad bay u ilaaliyaan hase yeeshee kenya way ka shaqayn weyday gobolkeennana waa ka shaqayn weyday kenya meel ay ka shaqaysa lama arka sababto ayna tahay waxa waaye tanzania waxay ugu guuleysteen ethoobiyana waxaan filaya wax noocaas inay leeyihiin tanzania dadku waxaa lagu soo barbaariyey ama ay ku noolaayeen nidaam shuuciyada ama hanti wadaaga marka in dowladdii wax lala qabto iyagiina maaragtay noloshoodiina meel lagu hubsado waxyaalo badanaa isku dhex jira oo qofka marka uu ka helayo maaragtay faa'iido kenya dowladda nyumba kumi wax kuma bixiso shirinna kuma bixiso maalgelinna kuma samayso kenyana waa waddan iska wax u qabsaa waa capitalist macnaheedu marka qofka haduu uusan shaqeyn waa u dhimanaya tanzania saas maaha waxyaalo badan hanti wadaaga waxaa jira oo dadka lagu kabo marka nyumba kumi waxaysan u shaqeyn karin haddaa maalgelin lagu samayn komitiga nyumba kumi macnihiisa waxaa waaye tobankii guriba hal qofa mas-uulka ah intaas oo meel oo guryo laisku daranna hal qofa mas-uulka ah qofkan haddaa markaa lagu maalgelinin ama nool maalmeedkiisii meel laga saarin dhib waxay keenaysaa markaa inuusan arrintan u wadin marka taas ah keentay arrinta inay u facshirantay kenya dhexdeeda tan labaad macnaheedu hata haddii laga samayn lahaa gobolkeenna mas-uuliyiinta sare haddana dadka dhulka u dhasha maaha marka taas haddana waxay keenaysaa un isgafgarawa marka waxaa fiican aan xal ahaan usoo jeediyey maamulka dhinacaas oo dowladda dhexe waxay gacanta ku haya inay noqdaan ay noqdaan dad dhulka u dhashay dad oo dadka iyo dhulka iyo dhaqankoodana yaqaana marka nyumba kumida nafteeda inay shaqeysaa marka laga yaabo sababtay tahay qofkii meesha waad xasuusataa berigii ninka walaalkeen ahaa maxamed saaleex haajir uu ka ahaa pc-ga guddoomiyaha gobolka oo dhan waqooyi bari siduu dhulka u kala hagaajiyay waad xasuustaa oo ilado badan lagu siiyey marka taasaa tusaale ahaan ku tusaysaa yacnii meel fog muuqaal aad ka qaadan kartid in ay suurtagal tahay haddii dadka dhulka u dhashay oo mas-uuliyadda gacantooda loo gasho marka muheshimo waxaad tidhi ciidan dhulka kuma yaro arrimaha haddaad baqaalkaaga shalay aad uga dhawaajisay saaka wargeysyada kalexda ay qorayaan ah koox ilaa iyo konton gaarayso oo dalka ay soo galayso ma dhanka sirdoonka laga haystaa cilada xaggee ka imaanaysa marka anigu waxaan wareystay niman meesha xuduudda ka shaqeeya oo askari ah waxaan dhisay arrintaa ku dhacday waxay ugu dhaheen dhibka jira waxay tahay dadkan iyagoo hubaysan koox yacni konton qof oo meel maraysa oo hub culus wata dad loo soo dhawaan kara maaha badanaana annaga xuduudadeena waxaa ilaaliyaan kooxyo yaryar oo shan toban toban qofa marka isma hortaagi karaan marka waxayba ii sheegeen hataa inay marmar qaarkood ismaqlaan oo ay usoo sheegaan hata waqtiga ay soo gudbayaan tartiibtooda usoo maraan waa loo banaya sababtay tahay qofkii miirkiisa qaba isma hor dhigi karo ciidan dhan oo kusoo dardaraya marka taas ayaa dhib keentay basaas xumo waxaa haddana sii dheer isdiyaarin la-aan dadkii askartii iyo ciidamadii amniga lama diyaarinin qalab fiican oo ku filanna lama siinin tira iyaga maaragtay inkastoo askartu ay badan yihiin haddana dhulkiiba ballaaran marka waxaa loo kala qeybiya kooxo yaryar kooxdan yar oo markaa meesha joogta way ku adkaanaysaa inay iska celiyaan koox hubaysan oo culus oo isla socda waxaa imaqaala haddana askartu ay ka cabaadeen inay marmar qaarkood dan laga lahayn hata mar badan ay cabaadka soo jeediyeen ay yidhaahdeen nimankan maalin walba saasay noo dhibaan oo laakiin laga hoos qaadin macnaheedu waxaad moodaa markaa dan weyn inaan laga lahayn dhibkaasna waa jiraa marka madax haddii gobolka daad tihiin kulamo fara badan oo countida lagu yeeshay ammaanka looga hadlaa way jireen qaraaro fara badan baa laga soo saaray kulamadaasi talooyin fara badan baa lasoo jeediyey oo xitaa madaxda ammaanka ugu sarsaraysan la yeeshay toddobaadkan gudihiisii xaruntan ka acd wasiirka arrimaha ammaanka fred matiangi madax kasoo jeeda gobolka wajiya garissa iyo iselo inkastoo ay ka hadlayeen arrimo la xiriira isku dhacyo dhanka iyo xuduudaha iyo dhul isku haysto haddana madaxda saas waa loola kulma arrimahan ma la gaarsiiyaa arrintan mar badana la gaarsiiyey waana loo sheegay cilladda meeshay ka jirto
لكن waad aragtay wasiirka naftiisa sidoo uga jawaabay tusaale ahaan abaadka uu governorka Mandera uu soo jeediyay wuxuu ka dhigay inaysan wax weyn jirin dib weyn uu san jirin macnaheedu hadalkii dafiraad bay iska noqotay marka anigu waxaan u dareemay in ay san diyaar weeyeen inay wax ka qabtaan taas ay ila muuqata sababtoo ah dadkii diyaar u yihiin xoogii saar lahayn laakiin xoogii laga rabay iyo tallaabooyinka laga rabay ilaa hadda lama qaadin waa gartay marka sababta marka maxay tahay aad ugu malaynaysan diyaar u ahayn in arrimahan wax looga qabto waa saameyn dhanka horumar la'aan way keentay iskuulladii la furay arday fara badan guryaha jooga ayaa jira xitaa warar hoosaan helay waxaa jirtay iskuullada marka hadda la furay kormeera ayaa loo diray iskuullada madax sare oo gobolka kasoo jeeday sida county Mandera oo rabtay Mandera inay aado looga digay ha aadina ammaankiini lama huba meeshaasi meel iskuuba maahna aadina madax la dhahay ayaa jirto Mandera aadi weysay iyo kuba iyaga madaxda ku tagay si iskuuladii u soo kormeeraan marka halka muxuu yahay dibka jira waxay tahay waxaan u dareemay annaga mas-uuliyiinta sare oo dawladda dhexe inaysan u arag dibka xagga jira mid ayaga taabanaya inay tahay tan kale fikrad iyo mabda waxaa jira oo ah in dibkan uu u dhexeeyay dad isla dhashay oo dad kale inay soo dhac garan badan u baahneen inta badana waxay afka ka dhawaajiyaan arrimahaas idinku xilka idin saaran yihiin soo dhameeya dad shacaba oo raayada iyaga naftooda sidee u xalin karaan arrin u baahan ciidan iyo maaragtay hub iyo dagaal marka waa arrin la yaab leh badana waxaad moodaa inay mas-uuliyadda iyo eeda lasoo saaro madaxda waqooyi bari marka waxaan qabaa in dawladda ay fikraddaas bedesho oo ay u aragto dhibka xagga ka jira mid ayaga taabanaya inuu yahay sababtoo ah maanta laga yaaba inuu anaga dhinacinayo berrito dhallinyartaas haddaan la celinin waa soo durqayaan meelaha ay imaan doonaan oo meelahan camal markaasay dhibkooda arki doonaan marka madaxda gobolka waqooyi bari gafanayaasha senatarada saraakiisha kale sarsare ee dawladda ka tirsan xildhibaanada adiga ku jirto adigoo iska bilaabay maxay tahay waxa ay tahay in la sameeyo annaga da waxaan rabnaa inaan sameyno FCDC ahaan inaan sharciyo sameyno oo countiyada inay baasmariyaan oo countiyadu ay siiyaan awood ilaa xad inay arrimahaneyto amniga iyo ay ka shaqeeyaan inkasta oo ay xalin karin si guud laakiin in la bilaabo inay annaga aan u aragno dhibkan na haysto dhib annaga gaar inoo ah marka xalkeedana iska dhex raadino waxay noqonaysaa in xataa la hubeeyo dhallinyaro oo dadka ka mid ah oo in la siiyo qalabka ay ku dagaalgeli lahaayeen sababta tahay haddaa saasaan la sameyn annagiina dawladda dhexeen wax ka sugeyno dawladda dhexeen aysan noo soo socon waxa dhibka ku jira annagu maa noqonayna marka inaan xal u raadino oo iska difaacno dadkan ayaa maaragtay inaan ku dadaalno loo baahanyo derbi ayay dawladda dhisaysay Mandera kasoo bilowday ilaa iyo xuduudda inta Soomaaliya lagu wadaago la lahaa Al-Shabaab ayaa looga hortagay xaguu ku dhammaaday barnaamijkaasi derbigii waxaad moodaa lacagtii in la cure saa maqla aniga meel runta ma aqan laakiin derbigan inta yar laga dhisan arkay runta horta derbi xataa wax celin kara maaha silig iyo waxba lagu sameeyey marka may suurtagal maaha inay derbigaaseeto lagu sameeyo sida laga rabay because lacagtii lagu sameyn lahaa waxaa maqlay qaar si musuq maasuqnimaa lagu qaatay marka tan kale derbigu laga yaabata inuu xal ahayn sababtoo dad walaalo isla dhashay oo laba xuduud oo isku degan kala degan sida laska kala celin laba adagta arrimaha aan raad saraakiisha ammaanka gurjiga issues marka lasoo hadal qaado waxay dhahane shacabkana lama shaqeeyaan shacabka wax inoo masoo gudbiyaan shacabku wax walba ay arkaan mar walba shacabka ayay ku celceliyaan taa ka waran shacabka iyo saraakiisha xadilaanta waxa keenay waa dad kala duwan isku afayaan oo annadana aan is aaminsanayn saraakiisha iyo askartuna ma aaminsana dadka Soomaalida dadka Soomaalidana nimankan taariikh badan la soo mareen oo ma isku aaminayaan waa wan iyo waraaba marka waa la kala fogaadaa taas dhibku meeshu ka jiro waa taas marka hadda ugu dambeyntii xalka muxuu yahay xuquuqdoodana waa lagu tuntay xadgudub badana lagu sameeyey marka taasa keenaysa shacabka mamqaarkood askarta inay ka cararaan
ugu dambeynta marka talada soo jeedinayso si arrimahan ammaanka xal looga gaaro iskuulada caruurta si ammaan ah ay u aadaan horumarkii iyo hay'adihii gobolka horumarka gacanka geysan lahaa iyagana si ay naftooda ugu aamanaan maxay tahay madaxda inay sameeyaan bulshadan inay sameyso saraakiisha arrimaha ammaanka u qaabilsan inay iyagana dhankooda ay qabtaan aniga waxaan u kala qaadi lahaa arrintan saddex qodo dhinaca amniga aniga waxaan qabaa dowladda dhexe in laga dhaadhiciyo inay arrimaha ammaanka ku saabsan inay dadka degan degmooyinkaaseeto inay gacanta u gashaan ama qayb ka mid a inay u gashaan si ayaga isu difaacaan marka waa lagu guuleysan lahaa arrintaas arrinta labaad oo arrinta tacliinta qaabilsan ilmaha macalimiinta ka wada carareen arrintaasna waa arrin oo macalimiin mar dhow soo noqon doonto ma jeedi marka waxa kaliya noo dhiman marka inaan isticmaalno qalabyada cusub oo casriga sida virtual learning oo ilmaha lagu qalqaaliya iskoolada taa haddaan sameyno waxaan ka guureynaa dhibka oo marwalba dadka maaragtay gawaarida lagu xabadeynayo ama lagu weeraray tan saddexaad dadkeeni naftoodii dhalinyaro badan oo annaga maaragtay naga mid ah ayaa arrintan dadkan ku biira sida looga hortegi lahaa iyagana oo dhalinyarta looga dhaadhicin lahaa inaysan ku biirin howlaha noocaas aad baan kaaga mahadnaqayna mashimaha ahsan guud ahaan daawadayaal waxaa intaa ku eg barnaamijkii aynu kaga hadlaynay arrimaha ammaanka gobolka waqooyi bari mudane maxamed guule talooyin fara badan buu soo jeediyey quseeya saraakiisha ammaanka iyo weliba guud ahaan shacabka gobolka waqooyi bari waxaan filayaa talooyinkaasi dowladda dhexe in ay fulin doonto barnaamijka waxaa idiin soo saaray idinla socodsiinaya anigu ah suleymaan shari jumcaale suleyman bukhaari tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid lamid ah waxaan idinkaga tagayaa sida iyo ammaana allah